kulan loogu magacdaray baraarujinta barbaarta oo lagu qabtay caasimadda labaad ee dalka Sweden ee Gothenburg. Kulankaasi soo qabanqaabiyeen SDC ayaa waxaa ka qayb galay wariye Ibraahim Maxamuud Jaamac oo warbixinta noo haya. Kulankan waxaa looga hadlayay arrimo dhowr ah oo la xiriira sidii wadatashi looga sameyn lahaa, sidii waalidka Soomaaliyeed u soo saari lahaayeen ubad mustaqbalka la jaanqaada waddankan Sweden iyo weliba waddankii hooyo, kana fogaada halista dembiyada iyo ka qayb qaadashada dembiyada kala duwan. Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahaniin qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa haddaba halkaasi waxaa iyagu warbixinno la xiriira wadadii loo mari lahaa in lasoo saaro ubad ka foojigoon halista dembiyada halkaasi ka jeediyey aqoon-yahaniin Soomaaliyeed oo iyagu isku hawlay in ay u soo diyaariyaan habkii ay ula jaanqaadi lahaayeen waalidku ku noolaanshaha tarbiyada waddankan Sweden. Barnaamijkan iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo cidda soo qabanqaabisay wax yar oo dumar haddii aan ka sameyno waa urur la yidhaahdo Somali Dialogue Center, waxaana macnihiisu yahay xarunta wadahadalka Soomaalida. Waxaa iskalaha fikirkeeda wariyaal Soomaaliyeed oo ku kala nool daafaha caalamka. Waxaan ugu talagalnay barnaamij aanu dadka Soomaalida aanu ugu talagalnay inaanu ku wacyigelino, isla markaasina aan soo bandhigno dareenka dhabta ah ee dadka dhiban ee Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Na dhex geynaya sheekada aan caawa ku wada hadlayno, si qof walba oo caawa halkan hadal ku leh ama goobjooga ama raba inuu wax ka faa'iidaysto uu fikrad uga qaato ama idea barnaamijkan la isugu yimid. Markaas barnaamijka saddex qaybood ayuu ka kooban yahay: qaybta filimkan documentary-ga waa daawanaynay, qayb dialogue ama wada hadal ah oo dood ah, iyo xalka iyo waxa uu ku jiro mushkiladan laga wada hadlayo. Magaalada Yentabor oo ah magaalada anagu aan deganahay inay tahay magaalooyin magaalo ay dhowr jeer dhacdooyin kala duwan ay ka dhaceen oo ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhibaato dhexdooda isku geysanaysa iyo iyaga laftirkooda oo dhibaato loo geysanayo. Waxaad la socotaan in dhowr jeer hore wiilal Soomaaliyeed ku jiray xaafadaha Beelqoon, Bisco, Biscogan, Angred iyo magaalada Bartamaheeda. Waxaan la soconnaa in wargeysyada waddankaasi ay inta badan qireen ama ay sheegaan in dhalinyarada ugu badan oo waddankan ka tagta ama Sweden ka tagta oo meelaha kale aada inay ka mid yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Yentabor ah ayagoo ka dagaalkaga meelo kale. Waxaan la soconnaa in si guud saxaafaddu ama qolyahan magaalada ama kaamunkaasi ay si guud arrimahaas ay u dayeen inay Soomaalida kaga wacyigeliyaan. Haddaba waxaan rabaa inaan dadka indhargaradka oo meesha jooga aan weydiiyo maxaa sabab u ah dhowr dhalinyaro ah waa jiraan noocaas noqdeen. Tani waxaa keenaysa laba shay: mid jahliga keenaya, aqoon daraa keenaysa. Qofka waa dhalinyaro, aqoon ku filan ma haysa, walaashay seegisay. Hadda waxa talkan waa faaruq, waa runteed ilmiha qofka faaruq yihiin. Qof kasta waa qushuun karaya, waa xaam faaruq wey, qofkiina waa qushuun karaya. Marka amaan noqdo nin lacag leh uu xaafadda ku arko, se walaashay sheegaysay inuu lacagtaa rabo inuu saa safar u yeesho isna, amaan noqdo sheekh beenin oo ortuuga oo ka dadaalaya ilmo miskiina siduu dhig u gelin lahaa. Marka dhibaatada marka jirta taas wey, arrimahaasna waynaan naqaalnaa inu ka hortagno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan ku bilaabayaa marka koowaad siduu xildhibaanka sheegay wax su-aal inaan gudbino. Marka dhibta inaan wax weyn aynu ka dhigno maaha Soomaali kaliya quseysa, inta ay quseyso haddaynu u nimaano sababaha maxaa keenaya. Kow, awalna waxa weeye waa laga hadlay, laakiin tan koowaad waxa weeye waxaan ku guuldaraysanay tarbiyadii oo aasaaska ahayd oo cunugan kuriyadiisi intuu yaraa waxyaalihi baahi badan buu haystay cunugu. Markaynu taa ku guuldaraysanay, natiijadu saan oo kale imaanaysa. Maxaa keenay ubadkeenni inuu iminka ay darooga iibiyaan lays dilo oo inaga lafteennii mashaakilo badan ay naga dhexdhacaan? Waxa keentay taa baahi fara badan oo qofnaba aanu indhaha ka qarsanaynin, waa ekonomi, waa dhaqaale. Waxa weeye ilmihii yaraa wuxuu taari garaynayaa sidii uu dhaqaale ku heli lahaa. Midda laakiin aan oranayo waa midda aan maqlay oo aan maaragta xogogaalka u ahay, oo ah in caruurta ay raacdo caruur saaxiibadooda.
saaxiibkuna waxa waxaa inta badan halista geliya ilmaha waa saaxiibka gabadha u baxda. Saaxiibku marka haddii uu yahay saaxiib arrimaha ku shaqo leh, ilmahanina uu yahay ilmahanina ilma waxay u badan xoogaa naaiif aho jecel inay xoogaa wax walba ka war doonaan. Marka qofka haddii uusan wax badan ogogaal u lahayn la yidhaahdo muhiim baad noqonaysaa halkaan, lacag baad helaysaa, position baad helaysaa, waxaaba laga ballan qaado waa suurtagal. Ibrahim Mahmoud Jamal, Carlson TV, Sweden.